magaalada Garbaharay ee xarunta gobolka Gedo waxaa lagu qabtay madasha wada tashiga ka qaybgalka haweenka ee hannaanka doorashada 2022-2023. Kulan wada tashiyeedka waxaa soo abaabulay ururka Iswaali ee ka shaqeeya hoggaaminta haweenka oo kaashanaya hay'adda AYSA. Kulanka waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha arrimaha bulshada magaalada Garbaharay, gudoomiyaha haweenka degmada Garbaharay, gudoomiyaha ururka haweenka iyo xubno kale oo lagu martiqaaday. Madasha wada tashiga waxaa loo qabtay matalayaal ka socday dhinacyada haweenka, odayada dhaqanka, dhalinyarada, dadka qaba baahiyaha gaarka iyo kuwa laga tiro badan yahay. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa doorka ay haweenka ku leeyihiin geedi socodka doorashada federaalka ee 2022-2023, caqabadaha hortaagan, waxyaabaha ay u baahan yihiin, iyo sida haweenka ay ku xaqiijin karaan qoondada 30%. Dadkii ka qaybgalay kulanka ayaa bogaadiyay sida laisugu howlay ka hadalka saamiga haweenka iyo hirgelintiisa. Waxay ballan qaadeen inay ka shaqeynayaan sidii ay ku hubin lahaayeen in haweenka doorkooda uu ka dhex muuqdo baarlamaanka 12-aad. Xilli Garbaharay ay ugub ku tahay doorashada ayna ka soo geli doonaan 16 xubnood oo biirin doona golaha shacabka. Gudoomiyaha haweenka degmada Garbaharay Khadiija Cali Shire iyo gudoomiyaha ururka haweenka Faadumo Sheekh Daahir Cali ayaa sheegay inay xoog badan gelinayaan sidii haweenka kaalintooda looga heli lahaa doorashada lagu qabanayo Garbaharay. Waxaan u taagannahay xaqiijinta 30% doorka siyaasadda ee haweenka, maadaama magaalo ahaan ay nagu cusub tahay qabashada doorashada. Waana isku diyaarinay in aan martigelinno amni ahaan iyo bulsho ahaan, ayay yiraahdeen. Mid ka mid ahi dhalinyarada Garbaharay ayaa sheegay in guud ahaan ay diyaarsan yihiin goobaha lagu qabanayo doorashada, qalabkana uu goor dhow soo gaari doono. Magaalada Garbaharay dadkii deegaanka waa u diyaarsan yihiin doorashada. Stage ugu horeeya oo preparation-ka, hoolalkii, amnigii, wixii oo dhan waa diyaarsan yihiin. Waxa kaliya oo dhimana la sugayo waxa waaye gudoomiyaha ururka Iswaali Caashe Cabdulla Siyaad Jiiqley ayaa xustay inay sii wadi doonaan u qareemista haweenka, booqashada magaalooyinka lagu qabanayo doorashada baarlamaanka, iyo wacyigelinta bulshada si loo hubiyo in haweenka 30% ay ka helaan golaha shacabka ee baarlamaanka 12-aad ee dalka. Waxaa jira tiro haween ah oo ku soo baxay doorashada golaha shacabka ee qayb ahaan ka dhacday magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Haweenka ayaa golaha aqalka sanadka ka helay 14 xubnood, halka markii hore ay ka ahaayeen 13 xubnood. Taasi waxay ka dhigan tahay in hal xubin ay ku biirtay golaha aqalka sanadka ee baarlamaanka 12-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Muqdisho.